su'aalaha ugu badan ee asxaabta ay weydiinayeen oo ahay quraan saara u baahanahay quraanka ma dadka saarta ayaa raba maanta inaan ka jawaabo qofkii u baahan quraan saar quraanka waa saara waxyaabaha dadka aan ka quraan saara waxaa ka mid ah isha xasadka sixirka iyo jinniga iyo umusibiyaanka hurda la'aanta madax xanuunka zaa'idka ah iyo luga hurka iyo wax intaa ka far badan haddaba haddii aad doonayso qur'aan saarka wax lacag ah oo lagaa rabo ama lagu weydiinayo ama sinti ah ma lahan allaahumma haddii aad joogto hal bil oo qur'aan saarka aad joogto cid hal sinti ku weydiinayso ma lahan maalmaha qur'aanka dadka la saaro ayaa waxay yihiin maalinta sabdiga maalinta axadda maalinta isniinta maalinta talaadada iyo maalinta arbacada oo dadka qur'aan saarka ka soo qaybgalaayo oo ay leeyihiin maalinta u dambaysa isbuuca wacyigelin dhiirigelin ay leeyihiin iyo muxaadarooyin saasoo kale qofka qur'aanka la saaro oo la cilaajinayo waxaa loo qorayaa adkaar iyo ducooyin iyo daawo oo ku caafimaadayo insha allah haddaba yaa lagaa buuxinin ee iska diiwaangeli qaybta qur'aan saarka online meel walbaad dunida ka joog